Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta cajaladan daawan doonta iyo inta caawa halkan fadhidaba. Waxaan u malaynayaa xidhiidh dheer baa iga dambeeyo, dadku layn dheer bay ku jiraan, inaan ku raaga ma rabo. Just waxaan doonayaa horta waxaan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan Ilaahay uga baryaynaa xilka iyo ummaddan Soomaaliyeed ee kareysigaaba inuu Ilaahay u fududeeyo biidnillaah. Waayo dad horjooga loo noqdo ma nihin. Ninka maanta halkaas soo istaaga yidhaahda Soomaaliya wax ka noqonaya ama ummadda Soomaaliyeed, kuwa communitygani waxaynu aabaynu kadeednay macadalla qof yidhi qaranka dhan ayaan hogaaminaya. Marka dembiilaha iyo dhagaaxda iyo waxaan ku shiidi doono dembidhaaf Allaha uga dhigo xilkana Allaha u fududeeyaanu leenahay. Meel kastoo la isugu yimaado waxaa laga hadlayaa colaad iyo dagaal socda, xabad dhacaysa iyo dad madaaficiisa wadaarsanayana ma aragno. Marka waxaan u malaynayaa colaadu waa dee mid qalbiga ah. Colaadu markay dagaal tahay ee bannaanka la ysugu baxee, dad la yska laayo, la ysdilay, riisan leedahay, bay heshiisiin iyo ha loo fadhiistiyo ha loo istaaga u baahan tahay. Markay cuqdad nafsiyan tahay oo qofba qofku ag fadhiyo u cadhaysan yahay sabab la-aan, waxa weeyaan dawo ma laha. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu horta Ilaahay quluubaheenna isku soo jeediyo, dantooda dadkii garta inuu Ilaahay inaga dhigo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha caawa hadday aniga tayda ahaan lahayd, mid baan ka codsan lahaa. Waxaan dhihi lahaa waddan kastoo timaadiin baa ka codsada in lana soo celiyo, in dhammaan tayaba dalkii lanagu soo celiyo ka codsada. Waayo dadkii dalka wax ka qaban lahaa waa kuwan. Hadda caawa halkan baad ka buuxdaan, waxaa laga yaabaa inaad noqon lahaydeen madaxweynihii mustaqbalka, macallimiintii, cuqaashii. Waxaan u malaynayaa dalku wuxuu la wareersan yahay odayadii oo dhan baa kasoo dhafo, dee waa idinkan halkan caawa fadhiya Columbus, Ohio jooga. Marka waxaan u baahanahay in layna celiyo dhammaanteen. Sidaa darteed dadka waxa weeyaan wax badan baa isdhimi lahaa. Wax badan Soomaaliya waxay ka dhismilaadahay waa qurba joogta, waa innaga, waa nimanka caruurtoodii dhul nabada keensaday, ee baasaboor nin kale qaatay, ee ismooday inaynay Soomaali ahayn, ee markay noqdaan qabyaalad iyo dhibaato la noqonaya waa innaga. Waxa problemka dhan wada waa innaga weyaan. Siday tahayba wadannada dariskeena iyo adduunkaba iyo Maraykan aynu joognaba, dadku waxay isugu yimaadeen calan iyo dal. Innagu waxaan iskugu nimi dhalasho. Soomaalidu waa dad walaala ah, bay balaadh u wada dhashay. Calanku iskuma keen keenin, dalku iskuma keen keenin, diintu iskuma keen keenin, afku iskuma keen keenin, wax kale inaga dhaadhacsan. Oo qofkaad aragtaaba wuxuu leeyahay annagu waxaanu ka nimid wadan hebel, laakiin dad waxaynu nahay Soomaaliya u dhashay oo wada dhashay oo walaala ah. Sidaa darteed baan diin keliya iyo af keliya iyo dal keliya iyo calan keliya u leenahay. Inkastoo dee daarafyadana iska yara go-an yihiin, laakiin dad waxaynu nahay calanka buluuga isugu wada yimaada. Gaba yaro gaaban baan tirinayaa idinku dheerayn maayo. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Dalkoona baad hadii lagu dhaqmiyo deris walaalooba, dalkoona baad hadii lagu dhaqmiyo deris walaalooba, dakanooyinkeeni horo daqad laga turo oo daacad laga yahaynaan dib walaalowno. Oo kala dambayntiyo amiga dhidibka loo dugo, iyo waxay nafluhu doonayaan dib u heshiisiine, fursad dahabiya idin hortaal duquuni waa muge. Fursad dahabiya idin hortaal duquuni waa muge. Duqaydiyo wax garadko fursadan dahabiga qaata, aqoonyahanki lagu daalayo udaynta soo celiya,
culimadan dariiqooyinkay dacad wax u sheega dumarkiyo caruurtow qalbiga nabad ka duunduunaa.